Television ka dawladda Iran ayaa magacaabay nin ay sirdoonka dalkaasi sheegeen inuu ka dambeeyey weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday xarunta nuclearka ee Natanz. Reza Karimi ayaa waxa uu ka qaxay Iran waxyar ka hor qaraxa, sida uu sheegay Network One oo soo bandhigay sawirka ninka uu telefishinku sheegay inay doondoonayaan booliiska Interpol oo arrintaasi ka gaabsaday. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Interpol ayaa sheegtay inaysan xaqiijin karin in Karimi uu ku jiray liiskeeda cas ee dadka la doondoonayo. Telefishinka Iran ayaa ku dhawaaqay in wasaaradda sirdoonka ay Reza Karimi u aqoonsatay inuu ka dambeeyey weerarkaasi. Telefishinka ayaa sidoo kale soo bandhigay muuqaalka waxyeelada gaartay xarunta. Reza Karimi ayaa ka qaxay Iran wax yar ka hor qaraxa, sida uu sheegay Network One oo soo bandhigay sawirka ninka oo uu telefishinka sheegay inay doondoonayaan booliska Interpol. Iran ayaa weerarka ku eedaysay Israa'iil waxayna kordhisay tayaynteeda nukleerka. Israa'iil ma aysan xaqiijin mana aysan beenin inay ku lug leedahay weerarkaasi, balse raadiya dadweyne oo Israa'iil laga leeyahay ayaa ilo sirdoonka ah ka soo xigtay inuu ahaa howlgal dhanka internetka oo ay fuliyeen Mossad. Weerarka ayaa ku soo beegmay wax yar ka hor Iran oo lagu waday inay ka qayb qaadato wadahadallo looga gol lahaa soo celinta heshiiskii nukleerka Iran ee 2015 ee la gashay Maraykanka, UK, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalka. Heshiiska ayaa looga gol leeyahay in looga hortago in Iran ay horumariso hubkeeda nukleerka. Israa'iil ayaa ka soo horjeesatay heshiiskaasi iyadoo sheegtay inuusan ka hortageyn in Iran ay yeelato hubka nukleerka.